jaamacadda weyn ee cammuud maamulkeeda sare ayaa waxa ay maanta ka jawaabeen eedo kala duwan oo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane oo jaamacadda ku eedeeyay isdabamarin. Waxaana wasiirku hadalladiisu ay daba socdeen kadib markii gobolka Awdal uu ka bilaabmay bixinta kaadha socod bixinta doorashooyinka Soomaaliland. Iyadoo ay taasi jirto, ayaa shaqaalaha ka shaqeynayay kaadh bixinta dhammaantood bay ahaayeen arday ka socotay jaamacadda Cammuud ee magaalada Boorama. Maamulka sare ee jaamacaddaasi Cammuud oo warbaahinta kula hadlayay isla jaamacaddaasi ayaa ka jawaabaya hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Inaan u mahadnaqo oo aad boqolkiiba boqol aan ugu mahadnaqo ardaydii doorashada ka soo qayb gashay, kaadh bixinta ka soo qayb gashay, oo meelaha ugu adadag tagay, oo qaar dariiqii ka soo heleen miidad yaalla iyagoo kaadhkii qaatay meesha la yidhaaha Xisibow. Ardaydu iyagoo ka socda geed hoostii ku soo qabtay ayaa waxay soo heleen miidad yaalla, ayay soo qaadeen. Ardaydiiyaa qabasadaa sharafta loo yeeli lahaa ee cisiga loo yeeli lahaa ayaa waxay sheegayaan musuqmaasuqay sameeyey wasiirka waxbarashada. Waxaan ka codsanayn horta sideedaba ninku wasiir waxbarasho kulku yahay waxaa loo baahayaa inuu noqdo tusaale macalimiinta ku dayato, maamulmulaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cid walba ku dayata inuu tusaale noqdo, lagu bilo barbaarta ku dayataa loo baahan yahay, inuu hadallada meelaha laga yidhaahdo keliyahaad aw ka yidhaaha inuu dabagalo oo hadalku soo qaato maahayn, inuu yidhaahdo jaamacaddii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd, inuu yidhaahdo musuqmaasuq weysanayd. Rataa waan uga fadhinaa wasiirka waxbarashada, waan uga fadhinaa inuu arrintaa caddeeyo. Hadduu caddeyn waayo annagana kama hadlin, ilaa maxkamadda annaga la gelayna waa inuu caddeeyaa. Haddii ay dhacdo inuu nin waxa uu sameeyey arday goob ka shaqeynaya telefoon oo ugu diro qofkaas isagaan jaamacadda way joogeen totally, hadduu caddeyn waayo inagu wasiir de anagu arday beenshiga waan naqaanaaye oo waan aragnay weli maanu arag wasiir beenshiga. Taasoo hataa tusaale noqdo inuu warka qubsado, inuu na weydiiyo weli jaamacadda cagaha ma soo saarin sidii wasiirka looga dhigay. Ma meelaha uba naga caaya gidaarada sida qulooyinka uu gidaarka naga caayaa wanday nooma imano jaamacadda cagaha ma soo saarin oo wasiirka leeba aniga xukuma naday weeye. Okay, wasiirku waa ka waxaan ugu naseexeynayaa wasiirka Soomaalidu waxay tiraahdaa timaha qaarna kor baa loo xiiraa qaarna hoos baa loo xiiraa, ama waxay tiraahdaa gacmo geeljiro hoos baa loo meydhaa. Wool waa jaamacaddaadii, waa dalkaagii, waa deegaankaagii. Ceeb hadday timada ma khalada dareem, waa isku naseexeeyaa. Haddaynay waxba jirinna miidi waxa la iskuma mariyo. Maamulkani raggan agtaadii waa saaxiibada, waa kalaaskaagii, waa macalimiintaadii, waxa weeye waa walaalaha. Inaad u timaado ood su-aal weydiiso ayaa qurux badnayd, ama haddii aad wax dareentay aad u sheegto. Waxaan aada u dhiiri gelinayaa walaalayaal jaamacadda iyo birimageeda aan yeelanno, jaamacadda, iskuullada, masaajidda, waxaa jirtaa inaynu birimageeda yeelnaa wanaagsan. Birimageedadaas waxay noo keenaysaa inaynu amnigeena nolosheena dhowrsanaantiinuba ay inoo dhammaystiranto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal, waxaan leeyahay ilaahay kheyrka hayna waafajiyo. Isku soo wada duubo ma aha markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu eedo u jeediyo jaamacadda Cammuud. Hase ahaatee way soo noqnoqotay amuurtani, jaamacadduna dhankeedu eedahaasi waa ay iska fogeynaysaa, balse waxaa xusid mudan in jaamacadda Cammuud ay tahay jaamacad caan ka ah guud ahaan bagayga Soomaalidu degto, balse waxa loo xagxagtaayey ay fari ku godan tahay. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.